hoggaankana nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida isagoo sheegay in hay'adaha nabadgelyada uu ku socdo dib u habeyn isla markaana dib loo dhisayo warbaahinta kala duwan ee deegaankeena Soomaalida ee ku sugan ugu soo booqatay xafiiska nabadgelyada marka hore waan salaamay run ahaantii dee saxaafaddu muhiimadda ay u leedahay bulshada horumarka dimuqraadiyadda iyo amnigaba waan isla garanaynaa marka sidaas darteed maanta kulankeennan wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisu ugu weyn ay tahay in security update guud deegaanka iyo gaar ahaan kulankii ballaarnaa ee hay-adaha kala duwan ee dowliga guud ahaantood ee deegaanka fiiq lagu yeeshay asbuucii haddaan soo dhaafnay waxyaabihii kaga aadanaa dhinka amniga inaan wixii brief aan idinka siino wixii aad su-aal ka qabtaanna aad maaragtayna weydiisaan marka haddii aan ku horeeyo run ahaanta shirkaas shir muxuu ahaa ay u dhanaayeen hay-adaha fulinta garsoorka iyo sharci dejintaba kulamada noocaas oo kaleeta dowliga ahee qaabdhismeedka guud ee dowladdana in ay shirar yeeshaan wayna soo lahaan jireen waana dhaqan caadi ahoo markii dhisme dowladeed la dhisahayo waxaa loo adeegaya hal bulsho ahun way marka saddexda hay-adaha dowladduba kulankaasu goobjoog bayay ka ahaayeen waxyaabaha dhanka amniga ku saabsan ee laysla eegay waxaa ugu horreeyo ka mid ahaa hay-adaha amnigu dabeecaddii iyo dhaqankii ay lahaayeen isbeddelka ka horna waxay u ooleen isbeddelkii wixii ka horreeyey maxaa hagaagay ama la hagaajiyey ama say weegyihiin ilaa iyo maanta mustaqbalkase hay-ado noocee abaan rabnaa inay noqdaan baa ugu muhiimsanaa hay-adaha amniga marka la yidhaahdo waa dhammaan hay-adaha amniga suga oo xafiiskan u yahay lead weeye kuma jiraan kuwa garsoorka marka iyagaa kuma jiraan marka hay-adaha amniga gaar ahaan unu leenahay waa ciidamada kala duwan ee ammaanka suga iyo qaab dhismeedada la shaqeeya ee maarata shaqada kula hawlan wey waxaad og tihiin ama shacabka soomaaliyeed ee deegaankeena soomaalida guud ahaan uu ogyahay isbeddelkii ka hor nooca ay u aasaasnaayeen hay-adaheennu ammaanku inay waxyaabo badan oo dhibaatooyina ay ka muuqdeen dhibaatooyinka waxaa ka mid ahaa in iyaga loo adeegsado in maaragtay dadkii lagu dhibaatayo loo adeegsado in dadku ay cabsi badan ka qabaan oo aada uga cabsadaan in maaragtay dacatiyo fara badan loogu geysto iyaga gacmahooda had iyo goorra waxaan ognahay waxaa aasaas u ah sugidda amniga iyo xuquuqul insaanka waa mabaadiiga siyaasadeed ee markaa joogay cidda hogaaminta siyaasadeed markaa fulinaysa wey waxaa jirta marka argagax badan inay dadku iyo trom ay ka qaadeen qaababkii dhaqamaadkii xilliga iyadaha jiray iyadoo markaas marar marsiyaha ugu weyn u ahaa inay jiraan jamhado iyo dad ka dagaalama gudaha deegaanka soomaalida oo soomaali ah oo markaas iyada ahayd waxay u dagaalamahayeen ahaa inay ama xoriyad helaan ama cadaadiskan uu ka dulkaca ahaa sidaa darteed si kuwa baa loo adeegsanahaya markii iyada ahayd laakiin dhibaatooyinaan noocaas ahayn oo aada u fara badan baa gaaday oo labadii xoog ee hardamaha iyo keliya ugasan ahayn shacabka burburiyey baa jira in qofka lagu eedeeyo waxyaaba uusan lahayn in maad aragtay hantidiisa iyo dhiiggiisaba lagu xaalaaysto in torjar badan iyo dad badan maaratay cadaab iyo dhibaatooyin badan loo geysto waxyaabihii ka dhasheyna waa isla garanaynaa oo dad badan baa ka qaxay waddankii oo deegaankii soomaalida waa laga qaxay waa laga tegay dadkaas qaxahayay ee ka baxay waddanka ma aysan ahayn un kuwii keliya ururada dagaalamahay taageersanaa laakiin shacab badan oo makasa oon iyagu dambiiliyaal ahayn baa waddankii ka baxay kuwa badan waa u dhinteen oo dilwadareed baa dhacay qaab xun baa loola dhacmay marka sidaas darteed dhibaatooyinkaasoo dhan waxay abuureen in ay yani ka didaan dadku shacabku hay-adaha amniga ay ku qabi waayaan aaminaad maa dhacday oo lafahooda yacni qofku uu dareemo isagoon wax dhibaataa geysanin isagoo dembi ugale aan garanaynin in yacni uu ku xasili waayo gurigiisa uu joogi waayo marka hay-ado noocaas u asaasan yaa wuxuu dhaxlay isbedelku isbedelku u dhacay kadib hay-adahaas marka laga maarmi maayo laakiin waa in la reform gareeyo bay u baahan tahay barnaamijkii siyaasadeed ee cadaawadda iyo maad aragtaayay waxyaabaha dhibaatada badan inay ay tahay amnigoo la sugo in dadka laga cabsiyo la dhiba ay tahay in laga bedelo aragtida noocaas oo kale ahayd baa dadaal badan laga bixiyey reforms baa la sameeyey gaar ahaan dadkii dhibaatooyinka aadka u xoog badan geystay qaarkood iyagii baa waddanka iskagaba tegay oo ka baxay
qarkoodna waa sharciga la horgeeyay ee ciidanka intii si kale la tababar badan baa loo qabtay iyo waxa askarigu u labisan yahay u dhisan yahay inay tahay uu sugitaanka amniga qofka muwaadinka Salman Mukhtar Television ka caalamiga ee Saab TV Jigjiga واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها